بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhammaan daawadayaasha ku xiran bogga aan ku leenahay facebookga waa silsiladeennii su-aalaha facebookga xalqadii 20aad waxaan ku soo qaadan doonaa dhowr iyo 10 su-aalood sidii caadiga ahayd su-aasha koobaadii qofkani wuxuuna weydiinayaa shaqada laga shaqeeyo tima jaraha qofku meel intuu furto dadka timaha ugu jaro waxaa soo badatay timaha in la kala gaabiyo marka lacagta sidaas laga hela arrintaas laga helaay ma xaaraanba mise waa xalaal masaladani waa masalo la xiriirta aan is leeyahay masalatu alqazac waxaa la yidhaahdo nabigu sala allahu alay ali wasalam dadka wuxuu ka reebay can ilqazac qazac maxaa la yidhaahdaa ayaa la weydiiyey taabicigii xadiidka wariye oon filaya naafic inuu ahaa markaasuu yihi waa madaxii qayb in la xiiro qaybna la daayo riwaayada sunanka qaarkood waxay leedahay nabigu ilma wuxuu arkay madaxa qaybna xiiran qaybna la daayey dabcan waxaan filayaa dadka xasuusta dhaqankii soomaalida ee hore wiilal iyo gabdhaba marka loo xiirayo qaybna waa la xiiri jiray qaybna waa la dayn jiray intaan soo gaarna aan weli baadiyan ay ka jirtana laga yaabo markaasuu nabigu wuxuu yidhi ama wada xiira ama wada daaya masalada qazaca asal ahaan waxay ka hadlaysaa timahoo la xiiro oo salka laga maro timo la gaabiyey sida khaalibka culimmadu ay qabaan badankood ma aha nahyiga uu nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam xaaraantinimo ma ee nahyu tansiihin waay intaan xasuusto saasay imaamu nawowi rag kale ijmaac bay soo guurinayeen ay culimmadu isku raacsan tahay in nahyigaasi uunan xaaraantinimo looga jeedinayn in laga fiican yahay looga jeedo macnaheedu dembi ma aha hadduu qofku sameeyo laakiin wax laga fiican yahay buu sameeyey masalada timaha la kala gaabiyaaye taa la xukun ma tahay oo qazaca ma gelaysaa mise ma gelayso oo masale culimmada isku qabteenoo way jiraan qayb odhanayaan filayo qayb xanaabilada iyo fuqada xanaabilada ka mida qazaca markay qeexayaane qazac maxaa la yidhahdaa ay leeyihiin timahoo qaybna la gooye qaybna la daaye ay leeyihiin marka waa soo gelaysaa goynta hadday xiiris tahay iyo hadday yaraan tahay laakiin siday culimmadu u badan yihiin qazacu waa xiiris waxa xadiidku ku yimidna xiiris bay ahayde gaabin ma ahayn marka laga soo tago asbaab kaloo wax u dhintay inay jirto laakiin su-aasha ina hor taalle ah qofkii sidaas sameeyaaye lacagtuu ka qaatay ma xaaraanba jawaabtu waa maya xataa tii qazacayd haddaad samaysood xiirtood mindi ama makiinad mariso qaybna la daayaaye waxaad samaysay kasab laga fiican yahay weeye laakiin kasab xaaraama ma gaarsiisana qofka sameeyeyna wuxuu sameeyey asaga ahaan dembi ma aha laakiin wax laga fiican yahay weeye intaa wixii ka badan waa laga yaabaa qofka sababka ku xambaartay inuu sameeyo hala ii sameeye leh ama qof xun ku dayashadii ama gaal ku dayashadii ama xilligaaba dad xunxun waxaa lagu yaqaano inay saamayn intaa ka badan xukun yeeshaan waa laga yaabaa hadda waxaan ka hadlaynahay asalka masalada weeye marka xooluhuna xaaraan maaha samaynteeduna xaaraan maaha laakiin labadaba waa laga fiican yahay intaas wallahu aclam su-aasha labaadii waa su-aal dheer qof baa soo weydiinaya wuxuu leey nin macalimiinta yada ka mid a baa wuxuunu yidhi ilmaha zinada ku dhashay ama soomaalidu wacalka ay tiraahdo waa ahlu naar xataa hadduu inta hore fiicnaada khaatumada ka xumaanaysa waxyaaba badanoo ina alxalaala bayinin wa ina alxaraama bayinin uu ka mid yahay buu noo soo dariishaday bay yidhaahdeen iyo cutullin bacda daalika zaniimintii suuratu alqalam ama nuun walqalami maa yasturuunahay masaladaasi ma sax baa buu leeyahy saa'ilku mise ma aha masaladu qaطcan sax maaha qur-aanka iyo sunnadu cutullin bacda daalika zaniimin nin bay tilmaamaysay tilmaamo kaloo badanna laha
tilmaamaha uu lahaana falaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin ahiimin cudullin bacda dalika zaniimin an kaana daa maalin wa baniina dadkii nabiga la dagaalamayay beeniyeyba ceebihiisa laga sheekeynaya ceebihii mid ka mid ay ahayde iyadaa sababteed naar lagu gelaya aayadkaasi ma dhihin ina alxalaala bayinuna xaraama bayinuna kama hadlayo ilmo waladu zina kama hadlayo wuxuu ka hadlayaa camalka dadku samaynayaan kasabka iyo risiqay samaynayaan erayada ay ku hadlayaan ina inay xaaraan tahay way caddahay ina inay xalaal tahay way bannaan tahay way caddahay ina mugdi iyo madmadow baa ku jira wixii madmadow ku jira iska daaway ee wixii madmadow ku jira xataa naar lagu geli maaha xadiidtaas iyo aayadkaas midna meeshoodii ma aha qodobka labaadii kitaabka iyo sunnadu waxay inoo caddeeyaan qof waliba aakhara waxaa lagula xisaabtamaya wixii isagu uu sameeyo wax dad kala sameeyeen maaha ilahi wuxuu yihi walaa taziru waasiratun wisra ukhra mid dembaabtayadu dembi kale ma qaato ilmahani hadduu sidaa ku dhashay isagu dembi ma gelin dembiga labada waalid baa galay labadii galay dembigoodii isaga ma saarna naf kastana waxay iyadu kasbatay baa aakhara lagula xisaabtamaa kullu nafsin bimaa kasabad rahiina hadduu isagu wanaagsanaadana jannuu geli hadduu xumaadana naar buu geli ama mudan man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun faulaa'ika yadkhuluuna aljanna falanuxyiyannahu xayaatan tayiba iimaan iyo camal saalixa qofkii laga helo way ilaahay agtiisana miisaanka iyo camalka saalixa la miisaamaaye nasab iyo abtir iyo aabba ma leedahay mise melihidii yaa ku dhalay miisaanka xasanaadka iyo sayi'aadka meelna kama gasho saas darteed intaan ogahay nusuusta kitaabka iyo sunnadu iyo ijmaaca culimmadu waxay isku raaceen qofka in isaga wixii uu kasbaday lagula xisaabtamayo hadduu xumaana xumaantii lagu jazaynayo haddii uu wanaagsanaana wanaag lagu jazaynayo faman yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan yara marka miisaanka laysa saarana faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun ama bimaa kaanuu biaayatina yadlimuun intaa marka laga soo gudbo axaadiidta iyo aayaadkaa ninkaa sheega maaha laakiin laba arrimood ama laba xadiid baa mudan munaasabadan in la dul istaago xadiid wuxuu oranayaa waladu zinaa sharu halaatha midna xadiid wuxuu ahaa laa yadkhulu ljannata markii la soo tiriyey walaa waladu zaniyatin jannada ma galaan khamri qof ka shaqeeya qof mannaan oo gallad sheegta qof caaqul waalideyna qof qadarka beeniyey iyo qof waladu zaniyatina ama xadiidka sharu halaathati waladu zinaa sharu halaathati ah marka la yidhahdo wuu ansaxay walow khilaaf ka taagan yahay inuu sugan yahay iyo in kale culimmadu waxay isku raaceen in sidaa lafdigu u muuqda uusan macnihiisu ahayn kadib fasirkiisii bay isku qabteen waxay yidhahdeen shardigu qaarkoodii hadduu wixii ay sameeyeen sameeyo wixii ay ku dhaqmeen iyo zinadii isagana dhaqan hadduu ka dhigto isagaa labadii zinada ku dhashay ka xun waayo isagoo si khaldan ku dhashay buu sidii khaldaneedna u dhaqmay qolo waxay yidhaahdeen waa looga cabsi qabaa inuu noqdo sharu halaathati baa looga cabsi qabaayo ilmuhu markuu sidaasoo kale bulshada ku noqdo ay bulshadu wada cayriso ay bulshadu wada liido uu ka dhex baxaayo waxa xumaatada ah buu la qabsadaa baa looga jeedaa iyo intaa labadaa midna ma ahane saddexdoodu dembigii la galay midhihiisii weeye midhuhuna inuu dembi yahay macnaheedu maaha amaa xadiidka laa yadkhul jannata waladu zaniyatin waxay culammadu u badan yihiin inuusan asixin ninka cabdillahi bin camr alcaas ka warinayana jaabaanna uu yahay nimaan xadiidkiisu saxiix iyo xasan midna gaarin culummada tiri waxaas waa xasan sida sheekh albaani raxmat ullaahi caleyh rag kale loo tiiriyo in saxat nisbadooda ay asaxda iyagu waxay leeyihiin xadiidkani laba macno labadaba waa macaani baa lagu fasiray ee labadaba ka mid tah waladu zaniyatin ma aha macnaheedu
kii zinada ku dhashay waa midkii dhaqanka iyo caadada ay u noqotay wey. sida midka waxaana siyaaqa xadiidka marka la eegana macnaha waa u dhowaanayaa. mudminu khamrin waa qofka khamrada joogtada u caba. caaqul waalideynka waa qof camal sameeyey oo caasinimada waalideynku ay caado u tahay. mukadibun biqadarin waa camaluu sameeyey. mannaanun cadiyada iyo sadaqada uu bixiyaadka u galladaysta waa waxay qof ay dabeecad u noqotay dembiyadaas. waladu zaniyatin wuxuu la mid yahay bay dhaheen ibnu dunya qofka markii laleeyahay qofku wixii uu aada ugu maman yahay ibnu ri'aasa iyo ibnu dunya iyo ibnu zina waa la yidhaahdaa. marka qofka waladu zaniyatinka ku dhashay ma ahane ka dhaqanka iyo dabeecadda ay u tahay baa looga jeedaa. siyaaqa xadiidka kuwa kalena carabna waa isticmaashaa. tafsiirkan imaamu taxaawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa sharxu mushkil ilaathaar buu keenaya. culimo badanna waxay leeyihin tafsiirkaasaa saxan haddiiba xadiidku asaxo. qolana waxay leeyihin maya sida xadiidka hore kalaan dhihi karnaayo waladu zaniyatin waxaa weeye hadduu dhaqankii zinada yeesho isaguna dabeecaddii iyo sidii inuu ku dhaqmo uu keeno janno geli maayo waay. waayo mujtamacuna saamayn buu leeyahay. isagana markaa camalkiisa loo qabtay laakiin qofaan camal samaynin oo loo qaban ma jiraan. haddiiba isagoo yaruu dhintana xaddulbuluuq iyo takliifuu gaaroo naar loo geeya ma lahano khadamu ahliljannati buu ka mid noqonaya. wabilahi towfiiq. qofkan wuxuu leeyahay su-aasha saddexaad iskuulladu wakhtiga fasaxa 2 bilooda ardada lacag bay ka qaadaan. 2 biloodna wax lama dhigto. 2 bilood lacagtaa laga qaadaya ardayda haddana aan dhinaca kale wax loo dhigaynin ma xalaalba? jawaabtu waa haa. 2 sababood labadaba. waa marka koobaadee dadku macalimiinta iyo shaqaaluhu curfiga shaqada xuquuq waxay leeyihiin fasaxa. fasaxaas oo la bixinayo mushaarkiisi oo ay bixinayaan dadkay u shaqaynayeen. waa midda labaadee xilliga ay macallin iyo maamul fasaxa ku jiraan iskuulkan oo maamul iyo arday isugu jira bay u xaniban yihiin inayna shaqo teginna isku og yihiin. marka iyaga horta waa musta'jariin. ajiirku fasaxiisii mushaarkiisii waa leeyahay. intuu adiga kuu fadhiya ku sugaya meel hayga aadin aad tiraadana wuu kugu leeyahay. midda labaad curfiga camalka waxbarashada. curfiga waxbarashada hadday jaamacaad tahay hadday iskuulla tahay hadday dugsiyo tahay intaba waxaa curfi ah markii iskuullada la gelayo dadka ilmaha geysanaya iyo dadka iskuullada iska leh waxaa la isla wada yaqaanaa macalimiinta iyo maamulka xilliga fasaxooda in lacagtooda la bixinayo. cidday wax u dhigayaan meeshan markay joogaan iyo markay fasax yihiin bana lacagta laga qaadayo waa cidda waalidka ee ilmaha leh. iyaguna sidaasay iskuulka ku galeen ee ku aqbaleen. qofkaan raalli ka ahayn wuu sheegan karaa wuuna isaga bixi karaa. dadkuna annaasu calaa shuruud almuslimuuna calaa shuruutihim waay almacruufu curfan kalmashruuti shartan. hadday dadkii xaq leeyihiin iskuulkii iyo ilmihiina ay un xaniban yihiin xaq bay leeyihiin in la siiyo. dadka loo xaniban yahay baana xuquuqda lagu leeyahay inay bixiyaan. wabilahi towfiiq. qofka wuxuu leeyahay saaxiibkay baasha zinadu ku dhaca oo yaqaana inuu ka toobad keenana uu doonayaa. marka wuxuu weydiinayaa sidee buu uga toobad keenayaa inuu fagaara isgeeyo hallay jeedla ama hallay dhagxeeyo yidhaahdaa qasaba? jawaabtu waa maya. haddii ilaahay ceebtiisa asturay inuu is asturaa wanaagsan. qofkii sidaadoo kale ogaadana inuu u ceeb qariyaa laga rabaa. man satara musliman satarahu allah. hadduu ka toobad keeno dembigii faraha kala baxo ilaahay dembi dhaaf weydiisto ka shalaayoo ka qoomameeyo wixii uu ka dhacay inuusan dib u samayninna uu go'aansado camal saalixana uu ku bedelo insha allah ilahay uu dhaafayaa. fii suurati alfurqaan aakhirkeeda ayuu ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala dad waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun
waman yafcal dalika yalqa athaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana ila man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. khayrkan ay sameeyeen baa dembigii inti la tiraa booskiisii xasanaadkan loo gelinayaa, dembigii u qornaana xasanaad baa lagu bedelayaa. wataa'ibu min adembi kaman laa dembe lah, ha is asturo, rabbina ha u toobad keeno, dembi dhaafa weydiisa, dembigaana ha ka haro, khayrka iyo camalka saalixana ha badiyo. ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadka la sameeyaay dembiga aad samaysay bay dhaqaan. ilahay isagii annagana toobada hana waafajiyo. saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, anoo diyaarad saaran baan musqul isticmaalay, biyana waan waayey, seen u tukan karaa? masaladani waa masalatu faaqidu tahuurayni waaye. qofkii biyo iyo ciid labadaba waayey, salaadda wakhtigeeda markuu gaara waxaad samayn, kuraasta ama derbiyada diyaaradda baad ku gebagabaysan, waadna tukan. haddii la yidhaahdo calaa cinda qowmin saciidan tayiban bay soo gelayaan kuraasta iyo waxaasina, dee waad ku gebagabaysatay. haddaynan ahaynna oo ciid baa shardiya siday fuqahadeennu qabaan ee sawaabka ahna ay noqotona, sida nusuusta saxiixa faaqidu tahuurayn wuu tukanayaa, salaaddiisuna way asaxaysaa. xilliga nabiga caleyh isalaatu wasalaam bay dhacdada tan ku dhow oo kala dhacday sida faaqidu tahuuraynka. waxaa safar aaday dad ay ka mid ahaayeen ka wada socdeen camaar ibni yaasir iyo cumar ibn khataab radi allahu canhum wa ardaahum. kadib janaabaa ku dhacday, in la gebagabaysta way maqleen aayaddii, si u gebagabaystaanna maynan aqoonin kayfiyadii iyo qaabkii. cumar waxama samayn, camaar waa ku galgashay, ciidduu ku galgashay, dee ciid biyaa lagu qabaysan jiray, jirka la wada gaarsiin jiray, ciiddii wada gaarsii buu jiray, sidii bayna ku tukadeen. dabcan tahaaradii sharciga ahayd maynan samayn, markay nabiga u yimaadeen bay u sheegeen, sida loo gebagabaystuu baray, laakiin salaaddii soo celiya ma dhihin. dabcan fuqaha qabta way jiraan, lixurmati alwaqti baad u tukan, hadhowna salaaddii markaad tahaaro heshaad soo celin. haddaad soo ceshood khilaafkaba ka baxdana wax wanaagsan wey, laakiin waajib ma ah. saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, hadday salaado badan kaa tageen, intay hayanna aadan garanaynin, qaabkee u qallayn karaa? dabcan intaad garanaysana waa qallaynaysaa, intii kale ilaahay baa dembi dhaaf weydiisanaysaa. haddii laga aqbalana oo towbada iyo dembi dhaaf weydiisiga laga aqbalana alxamdulilah. haddii qayb ay kugu soo hartay aadan qadlaynin oo aakhare lagu qabsadana, dee laguma dulminaya, dembi aad gashay in weeye. marka horena dembi baad gasho oo salaad ba ka tagtay, markii labaadna dembi baad gashayoo waad halmaantay. waxay ahayd salaaddii qadarkii cibaadadaad dayacday inaad xasuusnaatay ahayd. haddiiba cibaado lagugu lahaa oo adigu aad dayacday ood kas uga tagtay iyadoo lagugu leeyahay, istikfaarta iyo towbadaad la timid shuruuddeeda inayna buuxinin oon laga aqbalin way dhici kartaa. oo innaga inteena yaa og salaaddii waxaan tukanay xataa in lanaga aqbalay ma ogin, towbadii iyo istikfaartii in lanaga aqbalay ma garanayno. ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalay oon ku niyadsanna, laakiin hadhow wixii ka soo noqda oo wixii aad qadaysayna wixii kalena towbada iyo dembi dhaafka laga aqbali waayo, wixii lagu qabsada waa dembi aad samaysay uun, ina qorigu jabiyey qarjabtiisa kama naxo. saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay, haddii aan ceel ku qodo masaajid, ceelkiina uu hallaabo, ajirkiisa dabcan may soconayaa baan u malaynayaa maya. waa awqaaf sadaqa jaariyaad la baxday, ajir badanna waad ka heli, laakiin waa intay sadaqadii jaariyada tahay ee lagu intifaacayaad ajir heli. ceelkii aad qoday haddii uu dumo oo lagaba tagana, dee ajirkaagii waa dhammaaday. haddii intay ciladii gasho dad kale ciladii hagaajiyaanna, qadarka ay ku leeyihiin hagaajintaas sababteeday ajirkeeda yeelanayaan. adna aad qadarka ceelkii la qoday ee hore qadarka aad leedahay baad ajirkaaga qaadan. hadduu gaaro heeruu eber noqdana, dee ciddii ceelka kala qoday ama samaysay baa ajirkeeda yeelanaysa. sadaqaadka jaariyadoo dhan baana sidaasa wuxuunkoodu yahay, intay lagu intifaacayo ay socoto baad ajirkeeda leedahay. adigii noolaa dhannaa waxaa camalaad samaynayso oo toosa ajri aad ka helaysa dee intaad noolayd, markaad dhimatayna way xirantay. haddii waxaan isoo afjarmo ogoo, dee isagana ajirkii ka socday wuu dhammaanaya. saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay,
wiil iyo aabbihii markhaati ma isu noqon karaan sida boos ay gadanayaan oo kale inuu aabbaha markhaati ka noqdo dabcan markhaati ma isu furi karaan ma isu noqon karaan tan waxaan u qaatay oo u muuqataa markhaati ma isu furi karaan ma isku furi karaanna way noqon kartaa laba qaybood wey wiil iyo aabbihii hadday dad wanaagsan yihiin aslan labaduba mid walba sidiisuu markhaati u galaa laakiin iyaga markhaati inay isu furaan iyo isku furaan markay noqoto hadday markhaatiga isku furayaan wax colaadoo u dhexaysana aan la ogeyn waa la aqbalayaa sababta wax loo tuhmo ma laha dadkii xigtiya dhiiggu ka dhexeeyey inay isku furaan oo qofku garta in laga leeyahay aabbihii ama ilmihiisa uu markhaati ka noqdaay iyo khaladkuu galay iyo xuquuqda lagu leeyahay ama xaqan inuusan lahayn wax loo tuhma ma jiro asalkii wanaaggii iyo cadaaladii baa la tixraacaya laakiin inay isu furaan la aqbali maayo ood markhaati u noqoto wiilkaagii ama aabbaha sababtoo xigtanimadu tuhum bay keenaysaa haddii nusuustu ay diiday labadii colaadiisu qabtay inay isu markhaati furaan hadday diiday nusuustu sababtoo tuhumaa jirta inuu ku miiso oo la diiday alqaanic ninka la yidhaahdo oo ah ninka reerka ku tiirsan ee ay la biilo markhaati uma noqon kara la yidhi waayo maslaxad iyo danbaa ugu jirta oo biilka inuu ka baqayaa xadiidka waa loo daliishaday tuhumadaas oo kale inay jirto xadiid kale fuqahada qaar ka qaateenna waa jira qof baa laga yaabaa mararka qaarkood inuu isaga degdego oo daliil ma la yidhaahdo markii nabigu yidhi anta wa maaluka liabiika adiga xoolahaaga aabbahabaa idin leh culimmadu waxay ka qaataan xoolahaaga aabbahabaa leh hadduu kuu markhaati furo nin xoolihiisii markhaati u noqonayo wey markii la yidhi wa ina awlaadikum ina ataba maa akala arajulu min kasbi yadih wa ina wawlaadakum min kasbikum xarurtiinu kasabkiina ee ka mid tahay markii la yidhina qofku kasabkiisii haddana isagoo isu markhaati kacayee lamid tahay macnaa fuqahadu waxyaabahaasoo kale waxay ka qaateen in aan labada isdhashay usuusha iyo furuucdu markhaati isu noqon karin maqaamka tuhmada inay isu xagliyaan oo aada u fara badan shakigeeda dartiis saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay anigoo soonkii qalla laygu leeyahay kan wadaca ma soomi karaa hal niyase ma u midayn karaa waa laba su-aalood su-aasha hore haa wadacuna waa sunno wakhti go-an leh qaduhuna ilaa ramadaanka laga gaara karuu leeyahay waa laba cibaada hadday isu yimaadaan marka mid farad iyo waajiba iyo mid sunno iyo mustaxaba midna mu'aqad dayiq wakhtigeedu uu yahay midna wakhtigeedu uu furan yahay hadba kooda wakhtigoodu kooban yahay baa la hormarinayaa ee wakhtigooda uu tegayo hadday isugu yimaadaan labadaba wakhtigooda inuu tegayana faradkaa mudnaanta iyo waajibka oo ka muhiimsan saa darteed qadaa laguu lahaa shawaal baa soo gashay yowmu carafaa soo gashay yowmu caashuuraa soo gashay waad soomi kartaa niyada ma limidayn karaa maya cibaadaadka tadaakhulka gale isguda galaay waa cibaadaadka mutlaqa ah wax guda gala laakiin cibaadaadka maqsuudka ah daatigooda ama sunno ama farad ha noqdaane faradkao dhan waa wada maqsuud laakiin sunanka maqsuudka yihi tadaakhulka isdhexgalka ma galaan yowmu carafa farad ma raaci karo yowmu caashuura ma raaci karo 60 shawaal ma raaci karaan iyaga way waxaa raaci kara sunan iska mutlaqood soomi karta waa iska hosgeli karaa sunanka la iska sooma isniin iyo khamiisi hadduu shawaal ku soo aado wuu raaci karaa oo sunanka maqsuudka ama ah wixii shareecadu wakhti gaara ay u samaysay fadli gaarana ay u sheegtay cibaada maqsuuda la yidhaahdaa cibaadaadkaasi niya khaasay u baahan yihiin niyada faradka iyo qaduhu maaha toodii maaha macnihii 6 min shawaal loo jeedayena waxay ahayd soonkiood wada soontay oo 10 bilood ajirkooda 10 amhaaliha noqday labada 60 maalmoodna inay noqdaan 2 bilood oo 12 ka siyaami dahri noqoto haddaad qadlo soomayso qaduhu booskii bishii ee 10 bilood buu buuxinayaa kuwani booskay buuxin lahaayeen weli waa bannaayay wabillahi tawfiiq saa'ilka tobnaadi qof dumara waxay leedahay waxaan hayaa 3 gabdhood oo walaashay oo dhimatay ay dhashay waa 8 jir 9 jir iyo 10 jir way qaan gaareen oo dhiiggii baa ku dhacay waan kula dadaalaa tahaaradoodii iyo salaadoodii waan kula dadaalaa laakiin soonkii way soomi waayeen qaarkood 15 beri bay soomeen
qaar 10 beri bay soomeen, qaar 5 beri bay soomeen. marka waxay leeyihiin sidaa qofkan leeyahay sidee baan yeelaa gaar ahaan qofka yare 8 jirka ah haddiise soonkaa ka tagay maxaan ku sameeyaa marka koowaad qofka 8 jirkii ma qaangaarin dhiigga ku dhacayna dhiigga qaangaarka ma aha gabdhuhu waxay ku qaangaareen dhiigga ku dhaca markay 9 sano dhammaystaan 9 sano dhexdoodna ma aha 9 sanawaad markay u dhammaato dhiigga ku dhacay baa dhiig qaangaara haddaba ilmaha 8 jira Soomaalidu haddaynan 8 ku jirto ama ta 9kii ku jirto ilaa ay 9 sano u dhammaato ma qaangaarin gabdhahaas dhiigga ku dhacayna dhiig qaangaar ma aha taasi waa masalada koowaad midda labaad ilmaha 9 iyo 10 jira hadduusan si kale u xanuunsanayn wuu soomi karaa kuwa 6 jira aan haynaa ramadaanka dhan dhamaystay laga yaabo kan 8 hadday ku yaradkaato 9 iyo 10 way soomi karaan hadduusan dacfi gaar oo haysta jirin si kastaba ha noqotee ilmaha cibaadada intuu kari karo waajibka in lagula dadaala la doonayaa intaa kula dadaashay allah ku waafajiya khayr inta kalena kula dadaal waxaa soo hartay soonkii sidaa kaga tegay ilmihii qaangaadhaha ama uu kari waayey waa meel baa loo dhigayaa inaad qortood meel gelisana way fiicanta markuu hadhow weynaado ama sanadka dhexdiisa inta ah si kala googo-an oo tartiiba inay u soomaan ka shaqay oo qadeeyaan wixii ay qadeyn waayaanna meel ugu qor siday dib u xasuustaan oo markay waaweynaadaan ay awoodaan ay tartiib waajibka isaga gudaan intoodii qaangaartay ee shuruudii dhammaystirtay ee 9 sano u buuxsantay sida midka aad tiri 10 jir weeyoo kaleeta ah saalika 10aad wuxuu leeyahay 4 madhabood ee ugu waaweyn islaamka oo xanafiye iyo shaaficiye iyo xambaliye iyo maalikiyada kale ah meelaan mid qabsadaa qasabigu ah mise mid waan raaci karaayo hadba masalada mid waan qabsan karaa masaladaasi jawaabteedu waxaan leeyahay dadka laba qaybooda dadku qofna waa qof masale iyo daliil garan kara qofna waa qof aan isagu masale iyo daliil garan karin qofka caamadeen isagu masale iyo daliil garan karin ijtihaadkiisa iyo talabul cilmiga iyo xaqa laga doonayo waa inuu raadiyaa qof culimo oo diin ahaan iyo aqoon ahaan uu u aaminsan yahay dadkuna ay sidaa u yaqaanaan oo qofka uu weydiiyo wixii uu u jawaabana uu ku dhaqmo muhiimadiisu madhabkay waafaqsan tahay ma aha fasaluu ahla dikri baa isaga waajibkiisa ahlulcilmiga weydiiya in kuntum laa taclamuuna haddii aan garanayn waxay ahlulcilmiga u sheegaan inuu qaato way waa isagu madhab gaarana ma akhrisan karo ma garan karo madaahib kalena ma garan karo kadib waxay u taallaa ninkaas isaga masalada fatwada siinaya qaybta labaada qofka isagu masaladii garanaya ama dad ha u sheego ama isagu tiisa ha ugu dhaqmo laba mid buu noqonayaa qof xujo iyo daliil kala saari kara markuu yahay weeye imaa inuu u raacay mas'alada madhab uu ka tegay ee madhab kale u raacayo in mas'aladan daliilkeedaasaa xoog badan ay tahay wuxuu saa u leeyahay taasi waa la ogolyahay waana waajibkiisi culimmada dhana muslimiintuna waa sameeyaan iyagoo madaahib leh oo madaahibtaa kutubtoodii la qoray ay tahay talla cuskado bay haddana markay masalada iyagu inay fatwoodaan ama xukumaan timaado bay sidii iyaga daliil ahaan la xoog badan dadka ugu sheegaan hada alimaamu nawowi raxima allahu tacaala kitaabkiisa manhaajkana waa cumdadii madhabka shaaficiyada markuu qorayana madhab buu soo guurinayay isaga maxaa daliil ahaan la xoog badan ma dhihin laakiin fii sharxi muslim iyo majmuuca sharxulmuhadabka iyo markuu kaga hadlayo masaa'il khilaafsan shaaficiyada yuu rajaxayaa si hilibka geeli weysada inuu jabinayo iyo masaa'il lamid oo fara badan buu rajaxayaa uu leeyahy daliil ahaantaasaa xoog badan inuu shaaficiye yahay kitaabkiisiina kitaabka ugu muhiimsan ee shaaficiyada la cuskada uu yahay iyo isma diideyso inuu mas'ale uu u arkay qofku daliil ahaan uu ka wecda madhabkii markaa madhab kale ha haysto mahar ha waafaqdo shaaficiye ha waafaqdo xanafiye ha waafaqdo maalikiye ha waafaqdo daliil ahaan taas waa la ogolyahay laakiin waxaan la ogolayn in naf jeclaysi ay noqoto iyo danaysi oo uu isagu raadiyey hadba tee kuu fudud ama teebaa dan gaara ku gaadhaysa danta gaarkee la gaaraya hebel u fududee hebel ku adkee hebel dan kaga raadso meel magac kaga doono tan ma qaadan kartid tanaad qaadan kartaa
inay hawan nafsi la raaco oo naftu siday jeceshahay loo raaceen daliil la raacaynin madhab looga guuro madhab loo aadaayay waatay culimmadu yidhahdaan tatabucu rukhasku zandaquu gaarhsiiya marka dambe waayo ma tihid qof markaas qof xaq iyo sharci doona ma tihid qof qiil iyo luuqluuq doonaata kanaad ka tagtayna ogamaadan tegin daliil ma leh kanaad raacdayna xaqii buu u dhow yahay umaadan raacine anin naftaydu seed jeceshahay baad u raacday nooc waxaad ka shabahaysaa afarayta man ittakhada ilaahu hawaahu hawadiisu waxay jeceshahay iska raacay labadaas middaas taasna ma banaana tahorna ma banaanta bilahi towfiiq su-aasayirka labatoonaad wuxuu leeyahay waayadan dambe waxaa u soo yaraaday qaabkii xalaqaadka ahaa ee diinta lagu baran jiray masaajidda wuxuu leeyahy ka culimo ahaan maxaa idinka qorshaysan cilladda ma arday waxbarata ayaa lala yahay sidee lagu soo celin karaa dabcan su-aasha sida loo dhigay waxaa laga yaabaa qof wuxuu ka duulayay deegaano gaar aho markaa uu joogo laakiin su-aashiiyo jawaabta waxaa dhegaysanaya dad badan iyo deegaano badan oo kala duwan barnaamijkii xalaqaadka la akhrisan jiray meelo badan buu ka jiraa sidiisiina uga socdaa dad badan baa sidoodii u wada sidoodiina u akhrista waa laga yaabaa meelaha qaarkood inuu ku yaraaday ama dadka dabaqaadka qaarkoodoo mucayana uu ku yaraaday laakiin lama dhihi karo ummadda oo dhani iyo dadka soomaaliyeed iyo deegaanadooda kala duwan oo dhan uu ku yaraaday lama dhihi karo qodobka labaadeen rabeen aan ku dara waxaa weeye qaabkii waxbarashadu isbeddelka duruufta nolosha iyo teknolojiyada aadamuhu gaareen baa saameyn ku yeelatay iyadoona sheekh iyo arday ama xerow midna ahayn waagii hore qofkay waxbaranayaay qofka la jooga inuu hortagu ku qasbanaan jiray si kale kuma heli jirin hadda laakiin cashirkii la aqrinayay buu online ka dhagaysan karaa isagoo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga labadaba cashirkii dhaafayna isagoo duuban buu heli karaa haddii cashirada xalaqada joogtada in yar la akhriyana wixii oo maqal iyo muuqaal wada duubanoo isagu waxbadaan maalintii u dhagaysan karuu heli karaa haddii intii meel laga taga meel loo xerayn jiray oo la tegi kar jirayna sheekhii oo cajalad video oo duuban oo t v la gashanayo oo xertu hoos fadhiisanaya sida meelo badan ka jirta magaalooyin badan oo waxaa jira tafsiirka ku dhameeyey cajalada ay shiteen oo maqala ama maqal iyo muuqaala kuwa waxaan naqaanaa fiqiga shaaficiga oo duuban intay safiino ka bilaabeen minhaaj maraya oo xer fara badana waxay noqotay inuu kala doordooran karo qofku culummada kitaabtan uu rabo akhriday oo 10 dhowr iyo 10 20 oo duuban baa meel walba ku jirto ama maqal iyo muuqaal intay xertu dhageystaan qofka yiraahdaan waad ka fahmi kartaan ama waa ugu fiican yahay ama sida iyagu markaa rabaan buu akhriyay yiraahdaan ay dhageystaan aqoontu iyo dadka bartay diinta baranayay hadeena sidoo hore ka badnayn kama yara macrifada sharciga ee mujtamaceenu helayna qurbahintan isgaarsiinta waxay anfacday qof kastoo meel cilla iyo qurba joogay su'aal jawaabteeda inuu helo iyo cashar uu dhageysto inuu helo hooyada jikada ku jirta ninka xafiiska fadhiya ka gaariga wata ee socda hadday mas'aladu tahay nashrul cilmigii in la nashriyo oo la fidiyo ummaddii uu gaaro hadduu kaga badan yahay dabcan qayb ka mida xalaqaadka lagu ekaan jiray dadkii xalaqaadku meel mucayana iyo mustawa go-an markay gaaraan hadda noloshu waxay noqotay inuu qofku dukumenti iyo waraaqa aqooneed haysto saa darteed in dugsiyo sare iyo madaaris iyo jaamacaad iyo master la aadana way sababtay aniga waxaan ka rumaysnahay laga yaabo mustawayaadka qaarkood inay yaraatay iyo meelaha qaarkood laakiin meelo badan bay ka jirtaa dadka xalaqaadka wax ku akhristana inta masaajka ka dhagaysanaysa inta meelo kale cashirka kaga taxanee maalinkuu istaaga 100 telefoon iyo fariimood soo diraysaa ka badan dadku duruusta way akhristaan cilmiguna intii ka badan buu fidaa marka walwalka badan in la iska daaya waa ilata culimmada Soomaaliyeed ee maanta joogtana aad waxay uga badan tahay culimmadii annagu aan soo gaarnay ee joogtay marka duruustiina way socotaay ciddii laakiin rabta inay wax barato oo kutubta iyo diinta barato waqti kii hore ka kooban bay ku heli kartaa wax kastoo duuban oo maqal iyo muuqaala
laba waxaa lala qabsaday caalamkiioo dariiqatu alcardi ama qiraaca cala sheekh baa nagu soo biirtay in rag wax fiican u bilaaban yahay cajaladihiina isla helaan wakhti kooban cashir badan ku soo diyaariyaan kadibna laga dhegaysto oo lagu imtixaano oo inay yaqaanaan inta loo saxa la yidhahda ka socda oo halkuu dhegaysan lahaa intaasoo bilood jus dhegaysan lahaa tafsiira isagu usbuuc ama 2 usbuucuu ku soo diyaariyaba isla sheekhan ka dhegaysanaya ee ka imtixaanaya inuu ka soo dhegaysto waa wixii alcardi iyo alqiraaca ala sheekh ugu badnaayee culimmadii hore wax ku kala qaadan jireen taariikhda muslimiinta wabillahi towfiiq saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay waa may calaamadaha tooska u tilmaamaya inuu wiilku qaangaaray gabdhaha uu xaydku ku soo hormaray siiba waayadan dambe iyagoo 7 ama 8 jir ah ma u dhigantaa qaangaar waxaan filayaa su-aasha gabdhaha waan ka soo jawaabnay waxaan idhi 9 sano markay dhammaystaan baa xayd iyo qaangaar caada laga soo qaadaya laakiin wiilashu calaamadaha tooska u tilmaamaya waxa ugu muhiimsani kow waa inuu 15 sano dhammaysto waa marka koobaad laba waa in biyihii shahwada laga helo oo biyihii shahwada uu yeesho calaamadda saddexaad waa calaamad lagu kala aragti duwan yahay oo timaha hoose adag inay ka soo baxaan xaad ma aha tima adag inay soo baxaan tima adaga soo baxay dadkoo dhan astaan iyo calaamad ma u tahay mise ilmaha ay gaaladu dhaleen iyo ilmaha aan la garanayn waqti u dhashay keliya lagu qiimeynayaan da'diisii la ogaan karin mise ilmahoo dhan iyo ciddii lagu arkoo dhan bay u tahay qowlaani liahlilcilmi waa 2 qowl aniga waxaa ila saxan siduu xadiidku ku soo arooray ahayd qoladii reer beni qurayda in hoos la faydayey dadaan muslimiin ahayn bay ahayn si kale lagu ogaan karin taasoo hatay fuqahadeena shaaficiyadu qama raxmatullaahi calayhim inay astaan u tahay ilmaha aan goor u dhashay la garanaynin da'diisa la ogaan karin inay astaan u tahay inay astaan dadkoo dhan ka dhaxaysa aanay ahayn saalka 14aad wuxuu leeyahay gabadhaha marka ay tukanayaan xaggee ayay waajib tahay inay xijaabnaato sida garka hoostiisa oo kale ma waajib ah inay xijaabnaadaan masalada gabdhuhu waxay bannayn karaan markay tukanayaan gacmaha cumacamaha hore oo labadan ah iyo wejiga xaddiisu maxay tahay wejiga xaddiisu loogama hadla markii xijaabka la joogo waxaa laga hadlaa markii weysada la joogo weysadaa la yidhaha wejiga ha la dhaqo wejigan la dhaqayay intee buu ka bilowdaa dheerar iyo ballac xaggeesa ku dhammaadaa fuqahadeenna waxay yidhahdaan dheerarku waa halkaa foodda timuhu ay ka soo baxaan waaye bilowga timuhu salkooda ah xagga dheerarka hoosena waa halkaa garka timaha laftiisa ah ee labada lafood isaga yimaadaan waaye laftani marka garkay ka mid tahay laftani waxaan leeyahay laftan garkii wejigay ka mid tahay waxayna u daliishadaan wejigaa laga sujuudaa sujuud ilahi markuu tilmaamayo wayakhiruuna liladqaani sujada diqniguna laftan garkaa la yidhaahdaa saas darteed laftan garku cawra ma aha salaadda hadday muuqato laakiin wixii laftan ka gadisanee hoosa cawraday ka mid tahay asfalu diqni baa la yidhahdaa adiguna waxaa tiri saa'ilku wuxuu ihi garka hoostiisa hoostu dee garka ka mid ma aha walidaalika culimadu markay ka hadlayaan garka xiiris iyo xiiris la-aan timaha hoose ee laftan garka ka hooseeyahay kuwa in la daayo culimmada ay waajibiyeen ma aha garku muxuu yahay garku waa lafta diqniga ama lixyada la yidhaahdo mujamacu lixyayni labadaa lafgaree midna xaggan ka timid daankan midna dhinacan ka timid isu imaatinkooday halkaas isugu yimaadaan bay yidhaahdaan marka diqnigu waa middan marka ballacuna waa labada dhagood sarteed gabdhuhu halkay asturayaan waa ilaa dhagaha foodan qayb wejiga ka mid a in la qariya sidii wejiga biyaha loo dhaqayo waa qasab ay timihii qarsoomaan halkan ilaa lafta kore ahna hadday bannaanaato dhib male wixii ka hooseeya ee bannaanaadaay lama ogola kadib haddii wax yar ka bannaanaado oo cawro yar baa bannaanee salaaddii ma jabaysaa mise ma jabayso nacam cinda shaaficiyati way jabi dadka kale cinda hayrihimna maya waxa yaryar ka ah cawrada de meel yar ka bannaanaata tan keliya maahane
cinda shaaficiya way jabtaa, cinda aljamhuurna ma jabto. daliil ahaan jamhuurtaa xoog badan wixii yaree bannaanaada inuusan jabaynin. masaa'ilka 15aad wuxuu leeyahay salaada loo yaqaana salaatu alawaabiin goormaa la tukadaa, waa imise ragcadood, maxaase la akhriyaa? salaatu alawaabiin waa salaatu duxaa, salaada barqadii la tukada wey. sidaasaana nabiga ka sugan sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi salaatu alawaabiina idaa ramidat ilfisaalu ama xiina tarmadu alfisaalu. fasiil waxaa la yidhaahdaa nirgaha yararka ilmaha yararka geela markay qoraxdu intay iskor usii kacda soo kululaato bartamihiina ayna gaarin ee dhulka iyo ciiddu intay kululaato cagagubta uu yahay laguhu ku kululaanayaan, waa salaadii duxada oo fiican tahay dib in loo yar dhigo. taasuu nabigu salaatu alawaabiin ku magacaabay. imisaa la tukanaya? 2 la tukan karaa ilaa 8. maxaa la aqrinayaa? wax gaaroy sunno tahay in la akhriyo oon garanaya ma jira ama soo arooray intaan garanayo. culamada qaar baa waa meel kutubta qaarkood waxaad ku arkaysa salaatu alawaabiina waa 6 ragcadood oo maqribka ka dambe iyo cishaha u dhaxaysa. taasi waxba kama jiro, xadiis saganna maaha, wax sal iyo raatoonalna maaha. nacam, bacda almaqrib sunna mutlaqa ee furan way furantahay ilaa cisha. salafkuna in badan oo kamida waqtigaa maqribka ka dambeeya ilaa cisha salaad bay iska tukan jire, iska wadi jire. nin 2 tukada, nin 4 tukada, nin 6 tukada, nin 8 tukada, qof walba intuu tukan karo. waayo xilliga habeenkiina wuu soo galay oo salaatuleilka ka mid bay noqon. awqaaddii salaada laiska nahiye laiska reebayna ma aha. marka sunankii mutlaqaa bay gelaysaa, ajirna waa laga helay. salafkuna aad bay u samayn jireen. laakiin fadli gaaroy leedahay iyo tiro gaaroy leedahay iyo magaca salaatulawaabiin midna ma jiraan. masaa'ilka ugu dambeeya iyo su-aasha 16aad qofa wuxuu leeyahay anigoo yaroo 13 jira ayaan kutub musqul ku guray aan garanayo inuu musquraan ku jiray, caqlina waan lahaa, 13na waan jiray. ula kas baanan kutubtaa musqul iyo suuliga ugu riday, maxaan sameeya? xukunkayga muxuu noqonayaa? dabcan waxay ku xiran tahay dee qaangaadh ma ahayd markaas mise maadan ahayn. da ahaan qaangaadhu maadan ahayn, laakiin qof shahwo iyo biyo yeeshay ma ahayd. 2 gooraba wuxuu qofkaas sameeyey waa kufri, waxaad ku dhacday gaalnimo wey. ma kala garanayna dee adigu waad gaalooday waxaan ku dhahno inaad qaangaadh ahayd maadaama ayna noo kala caddayn. 2 gooraba ilaahayna uga toobadkeen sida amniga badan, ama aad qaangaadh ahaatid ama yaadan ahaanin. xataa qaangaadh hadduusan ahayn, ilmaha muraahiqee da'daa soo gaaraay dembiga ma loo qorayaa? masale khilaafiya muran ka jira wey oo ku salaysan wiilkii Khadir uu dilay inuusan qaangaadh ma ahayn, waxaana loo dilay mafsada inuu sameeya darteed. marka islaamkiisuna inuu asaxayana waa la ogyahay, ilmahan qaangaadhka ahayna laakiin wax kala garanaya sidii cali islaamnimadiisu u asaxday. marka culamada qaar baa qaba inuu kufriguna ka asaxayo. siyaal hadduu sameeyey iyo jidadgooye iyo weerarna la dili karo oo sida mukalafka loola dhaqmayo. haddaba si aad khilaafka uga baxda markaad masalatulkufri waliimaani noqotay, ilaah uga toobadkeen, ilahna dembi dhaaf weydiiso, insha allah ilahay toobada waa aqbalayaa. xataa hadday gaalnimo kaa dhacday toobada waa la aqbalayaa. intaasaan kusoo gabagabeynayna xalaqadeena 20aad oo 16 su-aalood ka koobnayd silsiladeennii su-aalaha Facebook. intaan xalaqada soo socotay 21aad isaga imanayno, sidaa aniga iyo bahda maamulka waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgeliyo. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.